guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ay ku qabtaan doorashada kursiga 39 kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle kana mid ah kuraasta taala magaalada Baladweyne. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa xalay shaaciyay guddiga soo xulista ergada iyadoo isla liiskaasina ay ku shaaciyeen in maanta musharrixiinta la diiwaangelinayo kursiga 39 sidoo kalena ay qabanayaan doorashadiisa. Kursiga 39 ayaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxaa ku fadhiday Ditoreysa Maryan Axmed Haaruun, taasi oo mar kale doonaysa inay u tartanto kursigan. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa magaalada Baladweyne kaliya uga harsanaan doona kursiga 135 oo ay ku fadhin jirtay Allaah u naxariiste xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, iyadoona 6 kursi ay uga harsan tahay doorashadooda in lagu qabto magaalada Jowhar. Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.